warka bada warka kirinka laga keenayaan idin sheegaya goboladan Soomaalida oo dhan gumeysi bay maanta ku jiraan anigu waxaan ka reebayaa ma jirto haba yaraatee gumeysiga ay ku jiraan way kala tagsan yihiin qaarkoodna kuwa askariya baa lagu haystaa qaarkoodna dowlan damac aduunyo iyo ikhtiyaarkooda ku raaceen wada kirin bay wada noqdeen kullu laakiin kirimada Itoobiya haysata ayaan ka hadlayaa maanta nin isku magacaabay madaxweyne laakiin maxaan idhaahdaa maxaan waxaan ku tilmaamo ma garanayo dee madaxweyne mana u qalmo mana aha cirfiga adduunyadana madaxweyne kuma aha muslimiinna madaxweyne uma aha waayo barada caalamka adduunyadu Itoobiya u yaqaaniin madaxweynahoodu waa xayla dhisanay madaxweyne ka labaad male dalna laba madaxweyne male madaxweynaan ahay BBC-da weligaaba madaxweynaha ku tidhaahdee annagu waxaan kugu yeedhaynaa waxa aad tahay keliya waa maxay barasaab daba dhirif Itoobiyaanka waaba soo barasaab kirimeed baad walintay mid madax banaan ma tihi kirimada la haysto mid ka mid aad haysataa weliba waxaa tahay runtahay waxay tahay saaxiibada maamulka kirinka kula soo maray ninkii ugu liitay baa tahay haddaan xamashida agtooda ammaan ka heshay oo waqtiga lagugu baaqiyelay sannadii labadii doorasho tobnaad kuu socdaan raggii kaa horreeyay shanta sannadooda hore ma dhammaysan jirin jeelna kamay sugan jirin adigu waxaad noqotay ibni baari ah xayma salaasayaasha ayaad baari u tahay sifada aad leedahay waa taa waxaana markaa dadka intii kugu qasbanayd ee ku hoos joogtay waad baabiisay oo waad fasahaadisay abwaankeennii soomaaliyeed wuxuu yidhi dadna uma sinee reer tolkay dacar ku nooleeyay wuxuu dadba inta kuugu dhowe kugu ag xeeran baad dullaysay odcada u jabisay oo mashinta uga xidhay oo aad baabiisay inta ka soo hadhayna waad u baaysaa afka aad ku hadashayna waa af uu ku hadli lahaa nin gumaysiga reer yurub iyo xabashida afhayeenu ah siduu hadli lahaa sidii ugu ladnayd baad u hadashay horta sidii ugu ladnayd ayaad u hadashay waxyaabuhu ku hadlay qodobo badan weyn qodob keliyan ka rabaa qodobkaasi waxa uu yahay waxa uu yidhi geeskan afrika bal ka waran baa la yidhi wuxuu geeska afrika cadow keliya u yeeshay cadowgaana qushaash buu bixiyay qushaash idinka shabaab baa tidhaahdaan buu yidhi anigu waxaan leeyahay qushaash waan ku aqaanaa ninkaasi magac bixinta ubay iyo qushaash iyo waxbuu bixiyaa malaabariga hor u dabaajirta ka mid ahaan jirayo dabaajirtu wax ka naanaysa qushaash buu yidhi gaalada xabashigu shabaab buu yidhaahdaa haddaad adigu qushaash tihi adigu haddaad qushaash tihi xabashigu wuxuu ku yidhaahdaa ashabaab buu yidhaahdaa qushaash ma yidhaahdaa xabashigu yacni wuu ku afdhaamaa dhinaca markeedu eegno anigu laakiin waxaad doontama dhaho qushaash iyo wax ka daranba dhaho qushaash waxa ah qushaash waxa ah maanta ninka yidhi wuxuu yidhi dhibba male buu yidhi ninka qoriga haysta isqarxinaya mar baanu diri doonaa buu ka dhigantay dhibka weyne waxay taaganyihin buu yidhi madaariska buu yidhi madaariska diiniga ah ee fikirka shabaabka soo saara buu yidhi rabtaasuu yidhi madaariska u jeeda Hargeysa kow bay ka tahay kow waxaana xog ku hayaa kuwii agtiisa yaalay beri hore u tashaday xabadi kama hadhin meel xori kamay hadhin firqatu lxabuush baa loo wada dhiibay firqatu lxabuush ayaa loo wada dhiibay walaalaha iyagii shalay tahanka gaaray u tegu isaga u yeedhay uu ku ballan furay shalay ba iskaga jooga baa lagula runtaa loo sheegay maanta gidaarkay soo taabteen oo way ku hungoobeen isagu ciddu dabadhilibka u yahay u shaqeeya kow kuwa halkani uu soo baayo wuxuu yidhi caalamkan u sheegaya waxa laga qabto maamuladuna waxa ka qabtaan horta meelahan amniga markaad tidhahdaan amni baanu ka warramaynaa isku amniba ma nihine waxyaabaha hoos isugu tashataan nooma sheegtaana intaa iclaamka marisaan ayaad noo sheegteen inta idin qarsoonna ilaahay baa idin yaqaanaa haddaa u soo socotaan madaariskani diiniga ah haddii qushaashnimada adigay kugu soo noqotay mar haddaad aslan ummaddaadii cadowga mijinta u qabataad la dagaalamtaa dullaysay labo diintii iyo qur-aanki iyo sunnadii iyo kitaabkii madaariskii ka soo baxayana aad maanta qushaash ku sheegtay oo aad leedahay hala dabargooyo macnaha waxaa laga qabto waxaa laga qabto macnaheed waxaan u fasiranaynaa hala dabargooyo albaabada halaysugu dhufto waanu saan u fasirana waana sida ujeedada rasmiga tahay halkaa markaa aad joogtana waxaad saxiixdaa oo halkaa kirinka aad ka talisa ka soo baxa tiiman bicsa ah oo nasaara ah oo kiniisadda wareegta la yidhaahdo ayaa halkaaga sharci ka ah oo gobollada muslimiinta oo dhan ku wareega oo kolba meel dhego tendha ka dhisan idha kiniisadda wareegta kiniisadda wareegta waad ogoshahay meesha waddanka islaamka boqolkiiba boqol lagu yahayna waxaad ogoshay in kiniisad laga dhiso laakiin madarisada qur-aanka iyo sunnada inay furnaato ma ogolid xataa halkaad ka talisay iska daaya soomaalida kale inay ka furnaato ma ogolid waxaan leenahay ninkaa maxaa jawaabi nooga ah jawaab kale kuuma hayne aniga iyo annagaba awowyaasheen iyo ayoyaashe waxay odhan jireen ma taqaanaa waxay odhan jireen amxaarka uraaya intaa eridaan bal ma arrinkiina allah ku xidhaan allow ligu atoor indhaa ka rido allow ubadkiisa agoon ka dhigay adigay kugu socotaa imika adiga weeyaan waxaanaan kugu maamahay anigu wax kale kuma odhanaye abwaankii fannaankii ciidamadii dowladdii siyaabare ka mid ahaan jiray baa waxaa uu yidhi axdi ma laha xabashidu ninkii aaminaayow nin abeese koriyow adigunbaa uu aaye adigu bal alambaq alambaq ha ka sokaynin waad sa arki doontahay annagu waxba ku soo gaadhsiin mayne bal alambaq ha ka sokaynin
nimanka madariska laga hadlayo ee imaqlayo muassasadka tacliimiga ee madariska sameystayo way idinkii takarta iska duulinayay eelaha wixii sayax inoo soo duwayeen irhaab laga urinayay naga fogeeya way idinka masaajidada kharaabiyay masaajid madariskii macallimiinta murabbiinta wada eriyay ee ku lahaa nasca irhaabiya kugu jirta iscadeeda way idinkii lahaaye way idinkii islahaa wixii la idinku soo dhuuntaba iska fogeeye ma iska fogeysan mise maanta way idinku hoortay dacwadii kale burburisoo muslimiintii kale shaki geliso mid walba macalin sabruda dhigay waxaa la yidhahdaa haddaanad irhaabka sidaa ugu xardhin shaqada waa dhigay xilka waa dhigaysaan way ka dhacday meelo fara badan raggii hoos loola faqayo raggii kor loola iyo raggii lagu eriyeyna u hargeysay joogaan yacni laa fi nafiri walaa fi raacil midna waxba umaydaan tarin maantana cidla maran iyo dalaal baa taagan de u jawaaba haddaba madaxweynaha kadheekimeedka isku magacaabay kelinka gumaysiga u jawaaba haddii haddaba maanta mise waxaad leedahay welina maad aqbalin miya weli ma irhaab baad naga urisay aanu soo cadayno mise iscaddayn baad dib ugu laabanaysaan idinkay jawaabtaasi idiin taalla maanta wallaahi billaahi baan ku dhaartay ama ingiriisi doorta ama manhaj reer galbeed doorta hadday intay diinta sayax ka midi dushiina ka muuqdo inaydaan laydinka hadhayn inaan warigiina laydinka hadhayn laakiin waxaan idiin sheegayaa shirkilku dhimani ragi waa geeyaa sharafta noolow war diintani quyuurin bay halkan ku soo gaadhay quyuurkina wuu dharan maantana wuu nool yahay adinka daahooshe inaad noqotaan baan idinka digayaa inaad ilaahay u noqotaan oo tarbiyadii saxiixa ay dib ugu noqotaan oo idaan calmaani iyo amxaar iyo ingiriis iyo maraykan iyo manaahijtooda ay idiin soo rareen idiin soo qoreen ee madaariska ku dhigaysaan taa inaanay diinta islaamku cisi ku helayn wanaagna ku gaarin weligiinba madaaris waaweyn dhisa masaajida waaweyn dhisa idan waxaan leenahay ikhwaani fillaah ilaahay ina lilaahi diinan khaalisan ilaahay wuxuu doonayaa diin barxla daaca iyo cibaado saafiya buu rabaa oona istusnimo iyo damac adduunya ku jiri idinka xilkan maxaa idin geeyey waa keliya munaasasaadkayaan naylaga xidhin soo maaha idinkoo berri ammaan taagan oon cidina idinku soo dhici karin baa isdhiibteen.